أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورك سبحان ما أعلن سيدة ميديا يوا سبحان ما أربعة خضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي اللفتة قرين أو فضي حد عروس اللغة هلق لأي كدي ماركي بانك كويا لدال كاسي تركيغا أو ديكتلا عق آد وفربادان إسلام ماركاسي نداد كيساي باهيهين madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saacadihii la soo dhaafay si weyn loogu dhaleeceeyay baraha bulshada kadib markii uu soo baxay waran sheegaya in malaayiin dollar oo uu ka dhacay shacabka oo xukuumad ay u taalo dalkaasi Turkiga gaar ahaan bangiga lagu magacaabo Sirad Banki lacagtan oo tiradoodu gaareysa in ka badan 12 milyan ayaa inteeda badan lagu sheegay dhaqaale loogu talagalay in lagu garab istaago dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku rafaadsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kuwaas oo sidoo kale cunay qabateen adag kala kulmaya ururka Al-Shabaab Bay Bakool iyo shabeelada hoose waxa ay kaalimaha hore kaga jiraan gobolada ugu amniga daran dalka waxayna si daran ugu nugul yihiin daruufaha isbeddelka cimilada ee abaaruhu ugu horeeyso hase yeeshay Cabdi Axiis Lafta Gareen wuxuu kaliya diirada saaray boob iyo maal urursi xoogan Lafta Gareen wuxuu ku fadhiyaa kursi dhig leh oo uu farmaajo ku fariisiyay wuxuuna ku yimid doorasho boob ah iyo qori caaradiisa ciidanka Itoobiya ayaa xoog u fadhiisay isla markaasina dad shacab ah ayay xasuuqeen ujeedkiisa ugu weyn waa inuu hanti xoogan tabcado inta uu joogay xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed isla markaasina uu kooxda waqtiga ka dhamaaday ka shaqeeyo soo laabashadooda musuqmaasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha waa mida ay caan ku yihiin hoggaanka siyaasadda Soomaaliyeed waxaana la rumaysan yahay in madaxda maamuladu lacagta xoogan ka sameeyeen doorashooyinka dadban kuwaas oo inta badan kuraasta labada gole u boobaya shakhsiyaad gaar ah halkaasina lacag ka aruursanaya qaar ka mid ah bangiyada Turkiga ayaa siyaasiyiin Soomaaliye ah u noqotay goob ay hantida ay dalka ka dhacaan ku qarsadaan wuxuuna hadda dalkaasi fariisin nasiina u yahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle kuwaas oo kooxda farmaajo u boobeen kuraasta ay ku fadhiyaan si kastaba ha ahaatee fadeexad culus ayaa soo food saartay xilli dadkiisa deegaanadaasi ku nool ay baahi iyo oon u dhimanayaan dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay Al-Shabaab jab xoogan gaarsiiyeen faafahina dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaana xigay dagaal fool-ka-fool ahay wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab iska caabin xoogan ay kala kulantay ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi kuwaasi oo dagaal la galay taliyaha ururka 175aad guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka maxamed sankuus oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay jab xoogan gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaasina ay ka dileen ilaa 3 xubnood kuwa kalena ay ka dhaawaceen sankuus ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka carartay meydadka 3 nin isla markaasina ay ku soo bandhigeen degmada Xudur oo ah meesha uu dagaalka ka dhacay sidoo kale taliyaha ayaa intaas ku sii daray inay ku raad joogaan xubnihii kale ee baxsaday weerarka soo qaaday wuxuuna tilmaamay inay haatan wadaan howlgal loo ballaaran dhanka kale ma jirto ilaa ayaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xaaladda ayaa haatan mid degan ah waxaase weli dhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada magaaladaasi Xudur oo weli go'doon ku jirta ayaa waxaa inta badan weeraro xoogan ku soo qaada xubnaha Al-Shabaab oo haatan ku xoogan gobolada Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya guuxa ka jira Muqdisho oo xilka qaadis lagu sameynayo mas'uuliyiin xil sare haya lama oga in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble kulankiisii xalay kadib ay go'aan uu la ogaa qaateen xildhibaanada beelaha banaadiriga ah oo casho sharaf u sameeyay iyo in kale balse kulan gaar ah oo xalay xildhibaanada beelaha banaadiriga ay yeesheen ayaa waxaa ka soo baxaya xog cusub oo ku aadan inay dacwad ka gudbiyeen basma caamir shakeeti shanta xildhibaan ee banaadiriga dhawaan loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel dhab ah ay u baahan yihiin in lagu sameeyo bulshada ay codkooda ku soo gaareen baarlamaanka 11aad xildhibaanadani oo kalsooni ka haysta odayaasha dhaqanka beelaha ay matalaan ayaa waxay isla garteen inay wada saxiixeen warqad ka dhan ah isla markaasina xilka looga qaadayo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwa Basma Caamir Shakeeti kulanka degdega ahaa waxa uu yimid kadib markii basma lagu eedeeyey inay ku kacday arrimo ka baxsan anshaxa iyo iska horkeenida bulshada reer banaadiriga ahi
warkani oo ay xaqiijiyeen xildhibaanada cusub ee banaadiriga qaar ka mid ah ayna saxiixeen xilka qaadista Marwo Basma Aamir waxaana loo gudbiyay warqadda xilka qaadista dhowhane madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lamana oga inuu aqbali doono iyo in kale codsigaasi maadaama Basma ay xubin muhiim ah ka tahay xisbiga nabad iyo nolol dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay Basma Aamir 4 sano ka hor 22kii Janaayo 2018kii waxaana ilaa xilligaasi ay haysaa jagada gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma ayaa u taagnayd kursiga xildhibaanimo golaha shacabka beelaha Banaadiriga balse way ku guuldareysatay inay hesho si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xildhibaanada cusub warqad ay saxiixeen ayay waxay u gudbiyeen dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xildhibaan kasta oo cusub waxa uu doonayaa inuu soo dhaweysto si uu hadda ugu codeeyo laakiin haddii uu diido shantaas xildhibaan meel kale ayay u codeyn doonaan dhinaca kale talihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Hinda Qarsho oo shir jaraa'id u qaatay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday u tartamid kursi lambarkiisu yahay hob eber 20 Hinda Qarsho oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay mid ka mid ah kursiga baarlamaanka 17aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka galmudug ee uu hoggaamiyo qorqor uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursi ay ku sharaftay beeshiisa sida uu hadalka u dhigay waxaan rabaa inaan u sheego umadda Soomaaliyeed in maamulka galmudug uu ii diiday kursigii ay reerkayga igu maamuuseen ee hob eber 20 ayuu yiri Hinda Qarsho musharax Hinda Qarsho ayaa sidoo kale xusay in arrintani ay ku noqotay mid lama filaan ah maadaama uu sanado fara badan u soo shaqeeyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu intaasi ku daray waxa isweydiin leh yaa waaye qofka lagu abaalmarinayo ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo mid aan weligiis waxba u qabanin qaranka Daahir Aadan Cilmi Hinda Qarsho oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad darro weyn ay ka jirto galmudug isla markaasina ay ka socoto gardarro iyo bahdilaad xoogan way muuqataa in cadaalad darro xoogan ay ka jirto meeshaasi galmudug sarreeyagaas Hinda Qarsho ayaa u soo jeediyay beesha inay ka tashato aayaheeda iyo sidoo kale ka sii mid ahaanshaha dowlad goboleedka galmudug ee hoggaamiyo dalalka weyn ee Farmaajo Mr. Qorqor ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka isaga oo ka dalbaday in la hakiyo doorashada kursiga uu tartamayo oo tirsigiisu yahay hob eber 20 inta hal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeray kursigaasi dhinaca kale xogayaha xisbiga himilo qaran ee Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo dib loogu doortay golaha shacabka Soomaaliya magaalada Baliweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorasho kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ay deegaan doorashadoodu Taahir Shabeelle kursigaani uu tirsigiisu yahay hob eber 31 ayaa waxaa ku soo baxay Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo horay ugu fadhiyay kursigaani sida uu shaaciyay guddiga siid ee Hirshabeelle xildhibaan Yuusuf ayaa ku soo baxay hab gacantaag ah kadib markii uu tartanka ka tanaasulay Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf oo la tartamayay Gamadiid ayaa xoghayaha guud ee xisbiga himilo qaran ee hoggaamiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo haatan ka mid ah golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ahi ninkani oo sidoo kale ah wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa markii hore wajahay culays xoogan isaga oo ugu dambeyntii ka gudbay dibna u hantiyay kursigii uu ku fadhiyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya guusha Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo doorashadiisa ayaa qayb ka ah kuraas ay xubnaha musharaxiinta mucaaradka ahi ka heleen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Hirshabeelle ayaa dardar gelinaysa doorashada baarlamaanka waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socdo ay guda gasho doorashada qaybta labaad ee kuraasta Baladweyne musharaxiintii ugu badnaa abid ayaa ku qulqulaya magaalada Baladweyne waxaana laga yaabaa xildhibaano caan ah inay halkaasi ka soo baxaan dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka